in badannaan qalbiga uga duceeyey afkaan uga duceeyey yacni caqabado haysta dalaadooda haddana alxamdulilla ilah subxaana watacaala farajkii oo ilaahay bilow maarata maantauga dhigao bilaw uu yahay farxadna a dareemayso ina ka fiicanta int hore s inta badan sidii hore maasha allah in badanaan gabadhaa u duceeyey ilaahaynbriilahay waji yani noloshai kujirto weji kalugu bedelo maasha allah maantana aad baan ugu faraxsanahay hore usacaankuleabaa ilaha subxaana watacaala waxaada sugeyn iyo farajaada sugayn iyo ilaaha subxaana watacala erdihiisa ku wada balaqanku leeyahay labadan qisailasoo wadaagtay runtii qiso kamidu waxawaaye saliga nabiga salaad ibraahiimiya iyo weliba dee gabar uga baxda si di sidirqaa dhibaato ku dhacday gabahayo qiso kal aiyadan isha la ku xijin doon oo kadambeysa oo hooyo indaalaad ilaa marqor indhehee wa usiiyey mark tagtay beydkii ilaahay gabadha waxay tiri waxaan ku noola guri shuraaka lagu yahay markatidhib iyo way tiri problem aada u fara badan oo dhexdaka galay ama igu dhacay ayaa waxay sababeen in mar qura dareemahaygaba y shaqiin waayaan aan noqdo bilaa dareen laa xawla walaa quwat illa bilaah anigoo taasi heysato waxaa iigu sii darnaa ayay tiri hadana dhibkaas dumaashagay baan gurila deganaa dad badan ayaan gurilagu deganaa marka waaan dareemi jiray arimo aada udhib badan ama aareemjiramuhaaubadandeaa wanaysttninki isu dhacsanahay oo ansagaa heshiis ahayn waxaa kaloohaystaay tiigabar yar oo iga anuunsanysa oomartayauadwaaal haystaati gabar kal aniga aandhalay ee marwalba iskuulka ku dhacda yani demiinimo fahanla-aan fahanyari mar walba ku dhaceysa meeqo wa ayaa hooyadan isku raacday ninkii yup so maaragtay e a heshiis ahayn guri keligeeda ma deganoo guri lawadaleeyaa ma lawadadeganyahay wa kadegantaay xanuunka ayadahaaya wuxuu sababay in dareenka jirkeedu uu tago oo jirkeeda bilaa dareen uu noqdo mararka qaal gabar ka xanuunsan oo yar ayaa jirta oo lugaha ka xanuunsaneysay tii kale waxay ahayd gabar waxbaraneysa marka maalinkas waxay ku dhaceysaa iskuulka iyy kudhaceysaa mushkilad aan dhammaad lahayn bay dhexda uga dhacday mar qura markaasaa jirkeedu bilaa dareen isku bedelay subxaan allah wallaahi ma wanaagsana waxyaabaha qaar in qofka ay maaragtay haddaa ma og tahay kaligaa meel degan tahay xor tahay haddii caqabada ku qabsadaan haddii aad dhib dareento xataa waxaa laga yaabaa inaad jawi degan iyo meel degan aada ku fikirta kaliga laakiin haddiiba aadan haysan meel kaligaa ah ee mushkilad iyo dhibaato iyo qaxar iyo xanuun iyo niyojab iyo ninkiioo xaggiisa aadan ka fayibasuukatirsanaa wax ka xanuun badan lama arko darka waay tii in... ilaahbaan baryey waa sida loo baahan yahay gabadhan wix ilaah baan baryey ilaahybaan aad iyo aada u tuugay waxaan bilaabay qur-aan akris waxaan bilaabay salaatuleil inaan dukado waxaan bilaabay in aan ilaahay hortiisa ku ooyo inaan intaan qolka xirto aan saldhigayga tago weysaysto laba ragca aan dukado aan ilaahay hortiisa ku ooyo aan sidii inaan ilaahay waa horfadhisaay inuu ii jeedo yacni wuu kuu jeeda ilaahay hada adiguu saa kuu jeedaaii soomaahan yacni sidii qofi horfadhiya ama aan wax u sheegaya inaan ula sheekeysto ayaan bilaabay marxaladahayga iyo howlaha aan ku jirna u sheegta ilahay ayaan bilaabay bay tiri waxaan bilaabay maalinka jimcada ah inaan ka faa-iideysto saacatul ijaabada xilliga bacduulcasirka albaabada aan hoosta ka xirto salligayga aan tago aan duceysto ilaahay aan baryo waaba anigoo ilaahay ku hor ooynaya ee cod yar oo anigu aan maqlaya laygu leeyahay aqriso salaatl ibraahiimiya salaatalibraahiimiya akhriso ayaa laygu yiri meytir subxaana allah waxay tiri waan bilaaban salaatibraahiimiya akhristo ilaahayna waxaan weydiisanaya afar shay afarta shay oon ilaah weydiisanaya waxay ahaayeen ayey tiri inuu ilaahay marka koowaad guri keligay ah xor aanu ahay aan ka dhex baxo buuqan iyo dhibkan iyo jawaraarka nahay isiiyo kow waxaan kaloon weydiisanay inuu ilaahay gabadheyda yaray xanuunsanays iyo caafiyo waxaan kaloo weydiisanayay gabadha tixaanka iga dhaceysa maalin walba inuu allah subxaana watacaala uu lambar fiican ama lambarad hore iisoo galsho oo gabar fahma laho maashaala kaleefaradai noqoto waxaan kalooila weydiistay inuu iaahay ninkayga ii toosiyo nin ficanlgwalaahi waxay tiri kumaan khasaarin baryadeydii ilaahay si alle sidan ugu soo bandhigtay ayu miah bil miah boqolkiiba boqol igu sameeyeybaytiri wax walba waan helay wax walba gacanteeda ayay soo galeen gabadheyduwa iyo caafimaaday xaqiiqo waxay tiri yaqiin waxaan ka gaaray markaan ilaahay baryayo inanta maalintii intixaamka gabadheed eegashay ee najidada doonanaysay intaan laba ragaco dukaday sujuud ilaahay ula dhacaan erilaa hayow lambar wan baad ii geliso yaqiinta saa ogahayey tiri macnaha adaa ku mahadsan iyadoo laysoo sheegi gabadheed lambar gashay iyo lambarka gashay baan yaqiintan ku qaba ilaahay waxaan ku ii ilaah waad ku maadsantahay lambarkaad ii gelisay ood gabahi lambarga igta xaqiiq weyn cadaata ayy tiri gabadheedba iy caafimaada ninkii uu ii fiicnaaday wax alle waxaan rabay waxay ii noqdeen si alle sida aniga rabay dadkuna waxay dhahaan waxaa laga yaabay inay dhahaan ilaahay sideebuu anigoon maat shaqeysan wax ii siinayaa ilaahay sideebuu aanu cunugeyga la dadaalin oon la tacaalin iigu caafinayaa ilaahay sidoo wax iigu siinayay dhahaan maya adigu waxay ku leedahaa la imo oo asbaabta oo ilaahay maarta u toobadkeento oo ilaahay hor fadhiisato oo dembi dhaaf weejisato haddana ilaahay waxaara ka bari gabadhan afar mushkiladood ayaa isku haysatay afartan mushkiladoodna waa midda nolosha inaad ka dhacdo sababku ugu noqon karta waa midda inaa gurigaaga burburo sabab u noqon karta waayo fiiriyaa adigiibaa brobleem iyo buuq daraadeeda xanuun kugu dhacay dareenka jirkaagu iska tegaya maralka qaar ilmo yara kaa xanuunsanaya yacni aada hadaarta sadar dulo tacaali karin intaasas kii wax baranaysaa maalin kasta dhacaysa oo maarata lambaradii u hoosey soo galaysa caay dhaga hadal xanuun dhibaato ninkiioo iga sii jeeda wax ixraamaan yaheynin wanaaguusan naga dhexeynin aana waay tiri w wanaag dhedan aysan oolin intaasoo dhanbaa iskugu darsanta subxaanallah dadka qaar wkualanlayntaas dlay aduunka maxaarafaadkasinacankula doono adiga laakin way tiri maaha inaad istiraahdo sidaas waa inaad waay tiri salaatuleylka dukataa qur-aan qariska badidaa allabariga aa badisaa maalinka jimcahaane waa inaa ka faiidaysataa intaa <imitation> gurigaaa hoosa ka xirato aad ilaahay arrimahaaga iyo danahaaga usheegataa maasha allah waxwalbasu rabaybalgaigaytiri waaalaga yaabadndntalbaryeena ilaahayna weli waxaarabmosa qabana maaann helinwaabausoo qor intaasoo biloodbaa suuratbaqar riaacaaiaintaal farajmaaanan helin runti caqadayg cidday wax ka qaldan yihiin waa anaka ma ahan qof kale qiso yar oo faaiideysi aan kaga faa-iideyna waxay tahay waxaa la dhahay xajaaj bin yuusuf ninka la dhaho ayaa wuxuu u yimidaa la yihi nin oday ah oo indhahala uu masaajid maaragtay mar kasta joogo ilaahaybuu baryaa wuxuu yihaa ilaahay indhsoo celi la nsoo cel markasdijir odaga inu markasmasaajida fadhiyo ajaa baarklyiymi ayst fiicantasua fiican ahay miy garanaysaasyimaykma garaay mrk xajaa binyuusufmamaqas suurahaa waan maqlay ninkaasa ahay bu yir rkaeeqaailaaha baryys intaasa ilaahay baryaayu yiri haye ilaahayna waaarab welimasiinino indhglimasoo celiagdaay berito san saaco sumaxlimaa imaanahdhahay hadaan imaam waay indhahaaga uo soo noqon lindhaha kuusoo celin w anqoortkaasiinaaydhahay ya cabsidii iyo welwelkii uu ka qabay ninkaas istareeska uu ka qabay ayuu waxaale habeenkii intuu istaagay buu ilaahay wuxuu u bariyey si kal iyo laab ah salaada subax markla dukaa inhiii walalaac u furmeenba yn ilah u baryaayy laakiin siriyaasia uma baryiin l marka wsi nafta lagaa goynayaa ilaah si saxa oo siriaa beri inhii waoohe maraagwanag aamaaaqurankarisanno miriga amaalbarigalmla in kujawaabi waayo amka abali waayo marna maahan

hooyadaasi wiy ku tir wiilkeeda hooya waxaan doonayaa ja sanadka inaan aado xajka waxaan rabaa inan indhahiygana ku arkan waan rabaa waa inaad dhaqaatiirta iigeysaa si indhaha layagu fiiqo ama si li yeelo waa hoya wati dhee indhal dhaaatiirugeeyey isbitaal ay ku wareejiyey waaalyii kont todobasan qof inhaa adameen amaindinbada k dansan yiiininda hobana laga qaban karo way iska oysay ilaahaybay barisay wix tiri yaarabbi waxaan rabaa inaan beydkaaga tago inaan ku indhakuusho ooindhehaygaas ku arkana allahyo waa rabaa indhanama haysti lnwaaidya iladaweyno waaxida in allaha calaa kuli shayin qadiir wax kasta allah awoodo ilay waa adiga aytiri wiilkeed wuu soo wuday xajka ay keenay kacbada ayuu int usoo dhaweey hooyo kacbadii waatan albaabkeeda ayaa taagantahay markaas saaamta u fiirisay ay w tir alla maxaa ka qurux badan alla maxaa ka wanaag badan oo ka macaan badan hooyo maxaaati saausifeynys maa ujeedwaan ujeedaa ayey tiri hooya indheega hadda boqol kiiba boqol si saxaan kacbada u arkaya ayey tiri wiilkiiaantuus ku naxay farxad iy naikudarsana ay qeyliya allaahu akbar allahu abar

marka subxaanallaah ma fiicna ilaahayow rabbiyo raxmaan dunuub aan galna esa naga qarin kacbada aniga hadda ka hor waaan dhegeystay naag sixir samaysay oo meydadka dhaqi jirtay o sixir inta loo keena layii qof ay dhaqeysa oo meyd ah li afkiisa geli ku xer qofloo lagu sira qofkaas waxaa la gelinayaa qoftii dhimatay afkeeda bal qof meydels inte lagu arkaa way ka yeesha wayna sameys qofkii meydka ahaa ay cowrada wa mid geliaikuoay ameliwa kutoay saas ayay ugu tosho subxaana allah laa xawl walaa quwat illa bilah iimanka aduu kaa tago meyd meel yaaatainaad dhibaato ugeysd kama baqeysid marka waadanbey xajka timidoo indheheedaasba kacbadi way arki waayeen kacbadii aawo waatan ma ujeedi waatan nag waa ujeedi weys war yaan kugu daalin adiga waadanbay sheegtay oo shiiq bay soo wacday iyadoo dhibkaasa haddakoor igu dhacay waxaasan sameeyey wiiibay sheegtay an marka waaas hadda koordhegeystay mar kale waxaan dhegeystay isla gabar saaxiibadeed iyada saaxiibteed lilaahi ah oo ninqabay oo gabadhii saaxiibta aheyd intay dhimatay ninku qabay ee iyadu ninkii guusatay ee gobadhii markay dhimatay kadib aiya ninkii been abuur dhexdooda ka samaysayo wax aan wanaagsanayn inay gabadhaas ahaan jirtay bay seegtay ayadan ilahay wuuu ka qariyey kacbada waxaasanaoo dhegeysto jiray ayaan anigu hadda xaramka tegay waa dhexe markaan tegay ilaa aan kacbada isheyda saaro waxaan isdhigi jira ilaahayow rabbiyow raxmaanow dembi weyn oo maanta a istiraa kacbadu kaa qaatomaada sameynkow laakiin dunuubwaa kaa buuxda ilaaayo wi aandhegeysa jir qalbigeyga ku q kuqufulanba weligeyna subxaanalla ilaahey aniga sixir iyo balaayo iyo falaanful iyo qashin iska dhaaf inuu qalbigeyga kusoo dhacee weligey allahay qalbigega ha kumasoo d dhegeysan jiray iyo adduunyada aan qaflada iskaga nahay waxan iskuosa waailaayorabiya raxmaano kacbada inaan arko xiise ayaan u qabi xiiso markaan masaajidka imaanay dukanay intaan sii fuulina jaranjarooyinkan usii soconay kacbada inaan arko markaan indhaha saarlehba umahadnaqa waaaamdulilaa alxamdulilaah maaiskale marka de markaad aragto balaayo la cajabto dadku ay sameynayaan dunuubta iyo dembiyada ay ku dhacayaan يا قفنا إن ده يسيب أبو إله سبحانه وتعالى أنتو إن دل عنك رديء أدونك كسو قرشو مال أنتو كعبدي من ده وع وسي وح أي أرقت وح يقول البيت كإلهي أي أحد كعبدا ضدنا أنتي أدونك الدنيا ووين صار سمايا أنا كعبدي ما دين إن ده تعيدي بت كعبدا حاجة ده ما بأركان بق الله سبحانه وتعالى كم من قال إن إله نشرب حيو دم بيضا نوع عاصو وينك خل أنتم إن نشرب حشو

ma heliysid qof hawsiskuusii qabta oo ilmihii iskuul wabay k imaadeen tuushnabadabataagan marka qofki cinsu helaya inuuinta meel galo isku xiro oo ilaahay daniisa usheegto biidnakriiwabaaiska bedeli doona al markameelbari subaxnimo wanaagsan leegtashemntiga waa xagiina fikradaa quruxda badana waa xagiina dhibkaas iyo rafaadkaas looga baxo waa arkaysaan allabariga salaatlelka saliga nabiga ka faaiideysta insha alla asalaamu caleykum waraxmatullaahi wbarakaatu